sanadihii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay ardayda tirada badan ee ka qalin jabinaya jaamacadaha dalka isla markaana aan la iman hal abuurnimo dalkooda iyo naftoodaba ay uga faa'iideynayaan waana kuwan xubno ka mid a ardayda jaamacadaha somalilan oo sharaxaya caqabadaha haysta ardayda jaamacadaha dalka markay qalin jabinayaan ee ay hal abuurnimo ula iman waayeen asalaamu calaykum magacaygu ah aamin cismaan nuur jaamac kana socda jaamacadda hargeysa kana qalin jabiyay kuliyadda animal synis veterinary agriculture waxa aan fikr usoo jeedinayaa ardayda kumaakunka qof dhaaftay ay ka qalin jabinaysa jaamacadaha inay dad fikra abuuraan anugu tusaale ahaan oo kale iminka waxaan ka qalin jabiyay lafdhabarta hargeysa amba somalilan oo xoolaha ah ta fikir baa layga baahanaya aan kudo hormariyo waddankayga ya fikirkaasoo ah dee inaan xoolihii dee lafdhabarta waddanka somalilan aan ku hormariyo magacaygu waa maxamed baashaca macan waxaan ahay waxaan ka qalin jabinaya kulada sifilka intaa maanka ka imaado isbarashada nigo waxaan jeclahay dhibaatada ugu weynee keenaysa ardaydu iyo waxay barteen inay kamira dhalin waayaan waxaan qabaa inay ka mid tahay qofkii markii hore ardaygu oo wuxuu doonayaa miniyadiis ahayn aan baranayn salahaan iminka ardaygu wuxuu doonayaa oo kale inuu barto dhakhtar oo kale waalidkiisna wuxuu la doonayaa inuu injineerig oo kale barto dadna qofkii niyadda uma hayo inuu ku barto doctoratekii ama caafimaadkii marka dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan qofkii mentalitygii ku baranayay waxaan aan u haynin ayna isleeyay weeyaan inmaabinayaan markaan ka hadlo way tiraan arday badan oo talantida oo waxay barteen kamara dhalinaya laakiin haddii heli lahaayeen qofta ama infection sameynaya ama maalgelinay oo kale magacaygu waa cabdiqani saciid maxamed waxaan ahay arday ka tirsan jaamacadda golis gaar ahaan kuliyadda civil engineeringka haddaan su-aasha isku dayo waxaan qodobkaa ugu muhiimsan waxa weeye dhibaatada ugu badan ee ardaygii ku kallifaysa inaanu hadhow markuu jaamacaddii ka baxo ardayda badanaa aanay dalkoodii ama de nafsiyan magacaygu waa cabdiqani saciid maxamed waxaan ahay arday ka tirsan jaamacadda golis gaar ahaan kuliyadda civil engineeringka haddaan su-aasha isku dayo waxaan qodobkaa ugu muhiimsan waxa weeye dhibaatada ugu badan ee ardaygii ku kallifaysa inaanu hadhow markuu jaamacaddii ka baxo ardayda badanaa aanay dalkoodii ama de nafsiyan shakhsiyan aanay wax ku soo kordhin waxaa jira ardaygu ama qofku markuu yar yahay ayaa la ogaadaa wuxuu ku wanaagsan yahay ama qofkaasu wuxuu ku wanaagsan yahay fakalka ama fakalka qofka markaa waa lasoo dhiirigeliyaa markuu sekondari yimaado ayaa haddana ayuu qofku sii kala dooranayaa hadhow waxaan waa mustaqbalkiisii iyo mustaqbalkii dalkiisa ayuu kala dooranayaa marka waxa ugu ardayda caqabadaha haysta waxa weeye inaan wax culaysa la saarin markay sekondariga joogaan shakhsiyan aanay wax ku soo kordhin waxaa jira ardaygu ama qofku markuu yar yahay ayaa la ogaadaa wuxuu ku wanaagsan yahay ama qofkaasu wuxuu ku wanaagsan yahay fakalka ama fakalka qofka markaa waa lasoo dhiirigeliyaa markuu sekondari yimaado ayaa haddana ayuu qofku sii kala dooranayaa hadhow waxaan waa mustaqbalkiisii iyo mustaqbalkii dalkiisa ayuu kala dooranayaa marka waxa ugu ardayda caqabadaha haysta waxa weeye inaan wax culaysa la saarin markay sekondariga joogaan ayaan haybe ismaaciil iyo saami gabas waa dhallinyaro somalilan ah isla markaana la yimi hal abuurnimo cusub oo dalkooda iyo naftoodaba faa'iido u leh waana kuwan iyagoo ka hadlaya caqabadaha haysta ardayda jaamacadaha somalilan iyo ganacsiga ay sameeyeen duruufihii ay la soo mareen magacaygu waa ayaan haybe ismaaciil waxaan ku dhashay magaalada hargeysa waxaan ahaa baajkii ardayda jaamacadda hargeysa ka baxday sanadkii 2015-kii waxaan ka baxay fakalka sainska gaar ahaana nutritionka sanadkan jaamacadda kasoo baxnay waxay ahayd xiliyadii ay ugu badnaayeen ardayda sainska kasoo baxday jaamacadda hargeysa dhinacyo badan bay kasoo saameynaysaa mujtamacii baa saameynaya marka koowaad ardayda waxaa dadkeena la baray ciyaalka xataa ilmuu markuu yaryahay waxaa lagu soo barbaariyay oo la baray inuu qofkan waxbaranaya u baranaya keliya saas uu lacag ku helo maynu bararin marka hore ma qiimeyno aqoontu qiimeyntii leeg bay leedahay mama naqaano
hadii aan taas garan lahayn isaga ka faa'iideen lahaa ardayga aqoonta uu dhigtay oo garan lahaa muxuu ku sameeyaa takala maxay tarasa laakiin markuu ardaygu dooranayo oo iskuulka ka soo baxo wuxuu weydiiyaa dadka ayan keebaha fakultadeeban lacag badan ku helaya oo degdeg ah saasay sababta noqotay ardayda dooranaysa marka jaamacadaha gelayaan waxa ugu badan ay codsanayaan inay tahay kuliyada dhaqtarnimada ama medicine iyo engineering ka iyaga sababta ay u dooranayaan kaliya ta tahay lacag fudud baad ka helisaa oo waqti hore ah imika la igu bartay in badan oo kamid ah bulshada soo gaadhay markan jaamacadda ka soo baxay aan fadhiyay sanad kadib waxaan sameeyay saliid laga sameeyo carrotka saliidan haddii dad badan marka ay aqoonhan kala la eegayo qanacsiga markii dambe ay noqotay anuntaas markii hore ugu talagalin kana fikireen inaan iibiyo wixii ugu dhiri geliya waxay ahayd fakultiyan ka soo baxay nutrition man soo dhigtay magacay waxa weeyaan saami gabas in waqti haadirkan waxaan qabtaana waxa weeyaan amaba aan ahay aasaasaha shirkadda amaba suuqa saami online oo ah suuq aad si online ugu iibsan kartid alaab kasta kuna iibin kartid alaab kastood haysid kaso ka jira guud ahaan dalka magaalo kastood kaga sugan tahay dalkana aad wax kasta ka soo iibsan kartid iyadoo lagu keenayo magaalada ka joogtid ama goobtaad markaa ku sugan tahay aqoonyahan maxamed cali bile ayaa si cilmiyeysan u sharaxaya waxyaabaha sababta u noqday in ardayda jaamacadaha Soomaaliland ay hal abuurnimo la iman waayaan muddada 10 sanoad oo dambeeyay ama dhowr 10 sanoad oo dambeeyay waxa xoog la geliyay in horta caruurta tacliin loo daro laakiin xoog waxaan looga fakarin iyada laftigeeda tacliintan iyo halka lagu socdo iyo natiijada laga sugayo ayaan xoog la isla taaban marka su'aashan aad weydiinaysaa ah maxaa halkan ku xiga maxaa hal abuur loola iman waayay maxaa shaqo loo abuur waayay marka jaamacada la geliyay lagama wa fakarin dadku waxay ahaydu horta ilmuhu jaamacadda galo intuu ka noqon lahaa dayday intuu ka noqon lahaa qof jaadka cunay intuu ka noqon lahaa qof khasaara adlis waqti hadduu khasaare jaamacadda kaga khasaaro iminkun baa hadaba la miirsado la leeyahay dawar waatano 10 baa sanad kasta soo baxaya bari iyo galbeed shaqooyin badan oo meel yaallo dowladu qaadanaysaana ma jirto sidee la yeelaa hal abuurnimadu marka horeba dhaqan inagu jira ma ahayn berigii hore ka horreysay Soomaaliland qof kasta iskuulka ka soo baxay dowladdu ma shaqo siin jirtay waddankeena waxa ugu badan ee laga shaqeeyaa waxa weeye waa dhisme waxba la dhisaa waxba la dayaca jiraa sibir baa liibiya loox baa liibiya waa wax dhisme uu ku warwareega markasta waxaan la dhiganayo iyo qofkii markuu nolosha u soo baxay waxaan wax laga yaabaa dhalinyaro badan ayaa maanta jaamacadda wax ku soo barato marka guryahooda tagan hadda xaafadooda u sheegaan aanay garanayn hadduu maxaa dhigataa human resource management hadduu maxaa dhigataa development studies wasiirka waxbarashada Soomaaliland ayaa sheegay in tayada jaamacadaha Soomaaliland ay tahay mid hooseysa wuxuuna shaaciyay inay tayayn doonaan isla markaana ay dabagal ku sameyn doonaan manhajka jaamacaduhu bixiyaan waxbarashadu waa aasaaska nolosha weeye haddaynu waxbarasho fiican ilmiyeedna siino horumarkana waan gaarayna haddayna waxbarashada indhaha ka ridno indhalaanu baa ku jirinaa dhowaana waynaga siyaasaddii waxbarashada oo daraskeygii samaynay oo waa la dhammaystiri doonaa jaamacadahana waa lasoo halka sare u horreeya waxa laga dhigay semester zero saaruto wax loo baro murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiyo oo ka hadlayay xafladda qalin jebinta ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ardayda jaamacadaha dalka u soo jeediyey inay hal abuurnimo la yimaadaan wuxuuna tusaale u soo qaatay mulkiilaha shirkadda Facebook oo uu tilmaamay inaanay dhalinta Soomaaliland ka maskax liidan tusaale inoogu filan Facebook-ga inankii sameeyay nin dhalinyaro ah oo jaamacadda ku jiray buu ahaa waa hal abuur inanka Soomaaliland iyo inanta Soomaaliland jaamacadda ka baxaysa kama maskax liidato kamana hal abuur yara jaaniska ninkaa iyo qaar badan oo kale ay adduunyada wax ku soo kordhiyeen waxaan aaminsanahay inaanu leenahay dhalinyaro badan oo hal abuur leh waxa qureynu u baahan nahay in loo fududeeyo oo lagu garab galo inay helaan fursadihii ay talentkooda ku soo bangahayeen maxamed farax bilay star tv hargeysa